سكري عبد الله محمود أول كحن وصن حريها قحو تجد داب قارهان حرض حجر دير وحاو حنون كان ياسي بيس النظر كهور حلي قاسي أو كسجنا جذها دلك سوماليا كديبنا وحلاص وقاضي دنا حريها داب سلوا وجه لو دكتور لطع على حالة صعف ماد أسيها تيد دلك سلوا مقولة سو حنا دكاتير تكهول جلا حرمها عاف مادي كويا لحريها داب الشيجين إن الحالة دي سو حلوا قبنا كرين جذها ودن ككينيا iyadoo sidoo kale uu xanuunkii ku sii siyaaday sakariye oo ay hadda xaaladiisa caafimaad tahay mid aad u adag hooyaseena faarax barre oo ah hooyada sakariye dhashay ahna qofka kaliya ee gacanta ku haya wiilkan xanuunsan ayaa yeena dhibaatooyin iyo duruufihii adka ay kala kulantay xanuunka wiilkeeda awgeed waxa ku dhacay xanuun lagu sheegay qalal oo sababay inay dhowr jeer ku dul dhacdo dabay cunta ku karinaysay kaasi oo gaarsiiyay dhaawacyo kala duwan hooyo Seenab ayaa warbaahinta uga warbixisay xanuunada ay la ildaran yihiin iyada iyo wiilkeeda waxaana ay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta ka codsatay in la soo caawiyo wiilka waxaa la yiraahdaa Sakariye Cabdullaahi Maxamuud hooyadiisaanahay anigana waxaa la yiraahdaa Seenab Faarax Barre waxa ay keenay dumada hay'adaha leh in wiilka binaaadantinimada wax la igula qabto aabihiis markii asaga xanuunkaas ku dhacay ayaan isfuray wuxuu yiri idig markuu idig yirina waxaan yiri ilmahayga noocaas dhigi mahayo sidaas wadadan idigayn waxaan kugu qabanaya ma jirto ayuu yiri sidaasan aabihi inuu dhintay iyo inuu nool yahay aanan isaga warqabin uu noola soo xariirin kabacdina meesha markaa nimid sidii aan anigu u imid oo hay'adaha aan ugu imid inay wax iigu qabtaan wax iigama qaban hadda waxaan ummada islaamka ka ii dabad iyo dalba ka rabaa inay qofka dhibaatada aan ku qabo wax iigula qabtaan marka aniga laftayda xanuunka ay haya dab hadaan kor fadhiyo ismoogi suuq hadaan maray ismoogi marka lay qabto meeshii aan marayaan ku dhacaya in islaam ku xijidka maray islaam iga qaadaan maahan jidkaas hadaan maray jidkii baan ku dhacaya gurigu waxaan ku jirnaa buul yar oo dadka ehelka oo ay noo dhiseen buulki yarka marka biyaha naga celinahayo roobka naga celinahayo dabaysha wax walba daryeel wax aan qaab aanaysano noo amal islaamka nala joogo haddana arkayaana arkayo arka marka waxaan doonayaa islaamnimo inaad igu caawisaan dhibaatada noocaas oo haysata axmed maxamed jaamac oo loo yaqaano jaabiri waa odayga qoyskan ugu deeqay bogcad yar oo ay uga dhisan yihiin hal qol iyo balbalo yar oo dhis iyo boco ka samaysan waxaana uu geestiisa ka warbixiyay dhibaatada haysata qoyskan oo ka kooban hooyo iyo wiilkeeda oo labadaba xanuunsan bismillaahir raxmaanir raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد ولا ليال وأذكر يسوي الكنيركا سكرية عبد الله محمود بالي هذا إن سد أنا لما قلت كوري سد دي وحقل ريمت أنا كدي مركي صد حافظات قبل لا أسير تا أي مدور ببيل أما الله بيلك كشرتي ولا جس على كوري أيام واحد قان صدي مال ير عريري أه وحافظ إذا كم إذا إنا نسيو لبعت هذا هيستمر كأركي sidii baan waxaan u gooyay meel yar oo dhalinyaro ila falaayri halkii buu ila waqtiga ku sugnaa anagu waa ka warqabnaa haddii qoxooti kale aanay waxaan awood u leenahay maleer xaqiiqatan laakiin mushaalidaan karsana iyo markay baqti ayaan baan la ogaanaa wax kale ku tari karna male marka xaafsaas u daris ila yahay waagaas waliba markaan saas yeelahay marka xaafadan gudoomiye ka ahaa saasaan u soo dagjiyay agtayda bal ilaahay inuu noogu naxariisto bal intaas yarta oo mar dambe meel laga saarin aqal ka laftiisa tol guud ba xogaa yar u soo aruuriyay oo buulka meesha uga dhisay asaguna bacdi iyo waxyaabaha dabacdu markay laba sano saarnaato dabayshaaba googoynaysa hadda waa laastigii u dambeeyay nolomadii u dambeysay bay marayaan midda kale tacaanuga yarka walaalayaal habeen kasta waxaa isri meel ba ka jabta waagaas uba roonaaye habeen kasta xubin cusub baa jabta habeen walba xubin cusub baa jabta tan kale waxaa dhibaato kale lagu noqotay gabadh lafteeda xanuun soo ay la soo haysaa ku dhacay oo say u joogtay ku dul dhacaysa asaga cid ka warqabta male soomaalida dal iyo dowlad meel ay joogto waxaan ka codsanaynaa in baahidaas gabadhaas iyo canugaas yarka ah oo sakaraad ka haysa in loo soo gurmado oo wax la talo oo haddii lagu kaalmayn karo in meel neerfiyaasha dhakhtar la geeyo lagu caawiyo haddaba waxaa dhammaan dadka islaamka gaar ahaan muxsiniinta soomaaliyeed ee khayrka jecel si naxariis leh looga codsanayaa inay soo caawiyaan Sakariye iyo hooyadii Seenab oo labadaba ah laba qof oo xanuunsan aan haysan haba yaraatee cid caawisa axmed cabdullaahi jaamac idaacadda iyo telefishinka SBC xeryaha qaxootiga ee dhadhaab